السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا جو من اليو أوفيشال يوتيوب كاداون اسمه من اليو أوفيشال. كسر دبادة تتكوس تويتر شانل كن. فلان سبسكرايب نوسا على رأي استوحان. يا عشان قبل حنا يستوى مور نايت لعت على وصو هذه اللي البلي. مركا. لصعد ونكسن. دعوة شو نكسن. Give me that one more night. You go early before you go. Marka wax jeeda one more night. Mark habeen kale you early. Shay waxa weey metelen in aawa di la kontay habeen kale you kaano kale. Igu xil aadum sheegi oo sheegi qof baa wax u sameeyo kale metelen one more night you go early. Internet digitin one more night you go early. Oo yaani metelen aadoo wax ii sameeyo kale. Sheega marka la ii sameey ama habeen kale ii sameey intaanad bixin ayuu isaga ugu jeedaa. Hadda waan xanaaqi ka xaxaabi waxaan ahay lion soo xaalmari. Ninka maxaad isugu doonaa tan iyo soo xaxaabi laakin lion baan ahay oo xaalmari buu kuleeyahay. Give me that one more night. Taanad bixin igu celi weeyi before you go. Kuleeyahay. يقول علي مركل كان give me that one more night. معاندا بل يوسو ريتشي عند دمي وين بس كرنسا عيد كرنسا You are amazing, one more night I eating Ka wine, so ready Can you give me test, see what ready Baby wine Can you give me test, madadami kare ya wine You are amazing, one more night I eating Anikumadi meshi kale. Every time you give me lap dance, shala. Lapa dana kala mape, feno. You go ali sidi shala. Kala duwan shala iyo man. You go ali sidi shala. Kala duwan shala iyo man ta. Ani shala wa. Hadi si si man ta kafsi amba you go ali sidi shala. Kala duwan shala iyo man ta. Man ta berta kuwa da jirna. Kala duwan shala iyo man ta. Maanta beertan ku wada jirnaa buu yiri kala duwan shalay iyo maanta maanta waxaa laga yaabaa inaan jawi degan iskaga jirno yaa shalay maanta maanta waa ka wanaagsan oo shalay iyo maanta kala duwan buu kuleeyahay Give me that before you go. Si intaanad bixin igu celi mar kale waxaan ku ri biidka biidkiisa aad buu garaacan yahay wax sidaa filay biidkan waxa iskale si black ba biidkan si fiican soo garaacay ninkaas waa nin waxaan ku ri tagay biidkiisa aad buu wanaagsan yahay ku soo Give me
give me line one more night, baby. Give me one more night, baby. Kale, give me one more night. I've been Kale, see, Kale. I need to go to the Having Kale, Chinese EC. One more night, Having Kale, Chinese EC. Wow, has to iga gadantahay horta. Waxaan ku leeyahay heesta aad iyo aad bay iga gadantahay. Waa hees sidan. Waxaan ku leeyahay beatkana waxaan ku leeyahay lagama sheekeeyaan. Si black ee beatkiis kale lagama sheekeeyaan oo heestu waa kala kacsan tahay. Kaliya taa inta yare aan sababtan u yiri ma daawan karayaan 19 jir wax ka hooseeya. Because video waxaan ku jir waad arinteen. Qofkii fahmi karin dad waaweyn inay daawadaan muyaane ciyaar yar daawan karayaan wixii 19 jir ka hooseeya. Marka saa darteed aan idin yiri dadka waaweyn muyaane ciyaalka madaa looguma talgelin inay daawadaan ciyaalka videogan maadaama ay ku jiraan dadka qaaban. Marka heesta aad iyo aad bay u shidan tahay, waana iga gadan tahay, si fiicanna waa loo soo qaaday. Erayada iyo laxanka iyo music si fiican bay isugu wada socdeen. Muusiga waa ka sii macaana, waa la qabsanaysaa macda. Muusiga aad iyo aad baad waa tegaysa gubiga ay waxaan ku dhihi waa silaabaysaa. Laakiin muusiga aad buu fiican yahay. Laakiin erayada iyo macal actionka yare iyo animationka yare si wacan baa loo soo diyaariyey. Waxaan ku dhihi hawl fara badan baa ku baxday. Marka CK waxaan leeyahay Lil Balil waxaan leeyahay keep going. Kabtaada la gashan kara maaha. Waxaan ku leeyahay si fiican baa u soo diyaarisay videogan. Iga gadin yahay anuu. Iga gadin yahay. Kugu cimaamaday cimaamadu wuxuu ugu duuray videogan aad iyo aad buu iga gadin yahay. Animationkiisi director ka soo diyaariyey baa calaa kaba sii daran. Marka hore iyadoo la yaabanaaba Soomaalida uu ka music duwanaa. Iminkana wuxuu keenayba video kasii duwan. Ninkan horo u socdaa Soomaalida isku mid maaha. Isaguna isu Soomaaliya soo qaado kale ma soo qaado. Wuu kasii fiican yahay xagga directorka, xagga erayada, xagga musica. Wuu kasii yeeshay music fiican yahay, wuu ka hees fiican yahay. Garad. Marka ninkan wuu tegay waxa la yahay keep going. Horo soo saxay. Waxaaga wax lagama sheekeeyaa wey. Lama gaari karo. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad videogan ka hesheen, reactionkan ka hesheen. Insha Allah reactiona badan waan keeni doonaa, waan soo gelin doonaa. Fadlan hadaad ka heshay videogan, like-ta ha nagala bakhiilin, subscribe-tana inoo saara fadlan, idinkoo mahadsan. Hadaad channel-kana ka cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddii aad horey ugu jirtayna mahadsanid, hadaad ka cusub tahayna soo dhawow. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesho videogan iyo videoga kale oo aan soo gelin doono aad ka heli doonto insha Allah. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabad.